waxay ku jirtaa xaqiiqiyan haddii maanta la eego jar bay ka lulataa jar jartaa waxay u baahan tahay wax ka soo qabta ee wax ku sii riixa uma baahna innaguna haddaynaan siyeelyeelayn oo bulshada reer budlaan oo kala duwan aynu nahay waynu kala naqaan dadkeenna waynu kala naqaan ciddii ka soo qaban karta iyo ciddaan waxba u awoodi karin iyo ciddii rabta inay ku sii rido jarka waynu kala naqaan dadka reer budlaan oo maanta sharaxan saddex qaybood bay ka kooban yihiin nin u dagaalamay oo u soo dagaalamay oo dalkaas iyo bulshada naftiisa iyo duunyadiiba u huray oo u soo dagaalamay iyo nin kaa bilcakis ku ahaay oo la dagaalamayay intaa oo la dagaalamayay iyo nin lacag haysta oo dibad ka yimi oo nooca la oran jiray reer miyigu waagii hore ku maamahay jireen dhidarankood kiciyey budlaama wax loo dooranayaabuu maqlay lacag buu sidaa waa soo orday isagoo boorsooyin sita wax ka jira iyo meel uu socdo iyo midna ma yaqaan doorashaan gelayaabu muhiimaddu laakiin waxay tahay war aynu kala aqoonno horta aynu kala aqoonno ninkii u dagaalamay oo naftiisa iyo duunyadiiba u huray iyo ninkii la dagaalamay oo naftiisa iyo duunyadiiba u huray inuu baabi'iyo horta labada aynu kala garan dadu horta labada aynu kala garan kow iyaga haddaan intaa uga gudba musharaxiinta waa musharaxiinte waxaan u gudbayaa baarlamaanka war baarlamaanow marka hore horta waa idan salaamaya marka xiga dalkaa u dhalateen dad meel laga keenay oo lagu soo xawilay ma ahidina waxaad tihiin dadkii dalka u dhashay baati anigu haddeer inkastoo aanan shaqsi keliya idan ka aqoon ma aqaan kuwa aan wajigooda aqoon inan dee meelahaas laakiin kolley hebel midaan maanta yidhahda kuma jiro dadkii dalka u dhashay baati waxaan filayaa dad mutacallimiina inaad tihiin dad la soo xulay inaad tihiin baa filaya ilaahay baan idan ku dhaariyay horta waxaa ka fekedaan horta waxa la idiin dhibay culayskiisu waxa uu la eg yahay horta ka fekera waxa la idiin dhibay inta culayskiisu horta la eg yahay horta dhab uga fekera markaad ka fekertaan waxaad ka fogaataan wax naanaysidii noqda oo naanaysidan ku reeba oo barmadowidan ku noqota ka fogaada muxuu yahay waxaas waa laaluushka haddaad laaluush qaadataan waxay noqonaysaa bar aan idan ka goyn sidii kuwii idan ka horreeyey haddeer idaacadaha waa maqashaanoo 94-ka cusub oo dhallinyarada ah dhowr jeer anigu waxaan arkay iyadoo laleeyahay saxaafadda lagala hadlayo laleeyahay war iska ilaaliya 17-ka soo noqday iska ilaaliyayaydan hoggaamin kuwii hore marka masaa'iib bay ahaayeen ilaah baan idin ku dhaarsay marka masaa'iibta ha ku dayanina ee waxaad ogaataan in la idiin doortay ummadda iyo dalka masiirkiisa in la idiin doorto inaad hagaajisaan inaad wixii hore wax ka bedeshaan inaad noqotaan kuwo la yidhaahdo alaylehe waa lagaga raysta alaylehe waa lagaga raysta yaan laydan odhan war kuwii horaa roonaa kuwii horaa roonaa yaan laydan odhan inta haddaan ka gudbo hawsha idiintaal waxaa loo baahan yahay inaad qashaan inaad qashaan qaliddu maxay tahay aad dhex gashaan dadka inaad sarriftaan qofka taariikh nololeedkiisa inaad dhex gashaan inaad tidhaahdaan horta habeen miyuu dhashay mise maalin ma subax buu dhashay ma barqadii buu dhashay muxuu ku barbaaray ma miyi buu ku soo koray ma magaaluu joogay ma diyaas baraa ma jeneraal ciidankaaba muxuu qabtay horta dadka inaad sarriftaan baa loo baahan yahay idinkoo wada jira oo aan caadifad iyo reer hebel midna aan lahayn inaad sarriftaan dadka markaad sarriftaan oo shiishaan
waxa idin soo baxaya wixii aad siiseen nadiifteeda idin soo baxaya oo nadiifa baa idin soo baxaya waxa nadiiftaa marka ka qaata nadiiftaas maxay tahay waa qofka dalka iyo dadka iyo diinta wax u qaban kara weey waa qofka dalka xuduudihiisa sugi kara weey waa qofka ammaanada ilaalin kara weey waa qofka ummadda u xaqsoori kara weey waa qofka ciidamadii baabaay oo lumay oo Puntland oo afartii ciidan ku doonaba ha noqdee dhisi kara weey waa qofka dalka horumar u raadin kara weey waa qofka qabiilka iyo qabyaalada iyo balaayada iyo dadku waxay caloosha ku sitaan nadiifta ka weey markaas shiishaankaas idin soo baxay dadkana way ku jiraan dadku waa u qaybsan yahay kii u dagaalamay iyo kii la dagaalamay iyo dhidarkii oo ku kiciyay saddexdaas u qaybsan yahay kala garto marka kala fahma kala fahma waxaa la yidhi nin baa ari raacay baa nin baa ari raacay reer magaala magaalo ku dhashay nin weynaho muddo magaalo joogado dadku markay magaalada muddo ku raagaan waxay jeclaystaan xoolo miyeeyay inay samaystaan midaa wuxuu samaystay xoogaa arigu samaystay iyo habar miyi joogta arigiibuu maantii raacayo reer magaalku ma yaqaan xoolaha madaxooda u siidaayo markay meel tagaan soo jeedi ma yaqaane 12-ka maantii waa ordaya marba dhinaca buu ka maraa waa celiyaa arigiina ma daaqin isaguna waa daalo nafti baa ka baxday kow baa nafti ka tii habeenkiibuu soo hojiyado goortuu arigii keenay buu oo la xireeyabuu isagana halkan meela ku dhacay arooriyo hore isagina waa daalan yahay baa ari gaajaysan weye shalodhan la celinayade buu arigii soo daatay saytan habarti waa reer bari bay ahayd baydoonmay saytan ariga wixii la oran lahaaba shalay baa la yidhi buu wixaan oran lahaaba shalay baan yidhi hadda baarlamaanow wixii laydan oran lahaaba waa laydan yidhi wixii laydan oran lahaaba waa laydan yidhi waxaan marka hadalkayga ku gabagabaynayaa idinkana idan la ballannay oo waxaan jecel lahay inaad ballanta fulisaan inaad shacabka fariimaha uu diraayo aada fulisaan soo dhaweynta shacabku samaynayay markay dadka soo dhaweynayaan waa fariin ay diraayeen cidday rabaan waad ka garanaysaan soo dhaweyntooda ka garanaysa cidday rabaan intaasaa idan ku filaan karta cidday rabaan soo dhaweyntooda ayaad ka garanaysaan oo ka dareemaysa shacabka marka rabitaankiisa raaca tilmaantiisa raaca annagu dhowr jeer aanu saxaafadda ku noqnoqonnay waxaanu u qaylinaynaa u hadlaynaa waxaanu jecel lahay inaan wax idan ka xumaan inaan meel wanaagsan martaan inaydaan guriga bakhti geyn bakhtigu marka uu bakhtiyo intuusan urin baa la yska fogeeyaadoo meel fog la geeyaa guryaha laga geeyaa laaluushkuse wuxuu la mid yahay bakhti aad gurigii u jiiday wuu la mid yahay adoo bakhti gurigii u jiiday buu la mid yahay gurigii bakhti dhex dhigtay buu la mid yahay markaa dad hufan baa tiino dad xalaalaa tiino filim maayo inaad bakhti guriga geynaysaan haddii aad deer qof soo baxana qof waa ka badan tihiinoo haddii ilaahayd maayoy waa ku filan tihiinoo waa celin kartaanoo waa waabin kartaan dadka waxaa la yidhi haddii ay boqolkiiba 20 hadday khaldan tahay 80-ka kaleeto waa toosin karaan laakiin marka 80-ku khaldan tahay 20-ku waxay noqonaysaa daad qaaday bay noqonaysaa lama toosin karo marka qof iyo labo iyo waa toosin kartaan haddii uu khaldan yahay intaa waxaan ku darsanayaa annagana waxbaa meel noo yaal waxaanu la sugaynaa waxqabadkiina iyo doorashadiina la sugaynaa hadalkayga intaasaan uga baxaya asalaamu calaykum ciidamada qalabka sida ee Puntland way mahadsan yihiin sharaf iyo karaamo iyo ciisi ayaa ilaahay idin siiyey sidii aad u ahaydeen dalkiina iyo dadkiina ku sugnaada waxaa curan doona waqti ka bedelan wacyadii aad soo marteen taa ciidamadan leeyahay midna waxaan leeyahay odayada faraha badan
ee soo musharaxiinta ilaa heer madaxweyne iyo kaga hooseeyaba. Nin waliba uu sheegayo halkiisa wacan, halkiisa xunna uu qariyey. Xarfaanta waxaan leeyahay bulshadu way idin ogtahay. Nin walibana baysku ka tegay iyo halku ka kicitimay waa la dareemayaa. Ummaddu waxay u baahan tahay Puntland. Puntland markaan leenahay war Puntland waa Puntland lix gobol, shan gobol iyo degmeed. Waxba kama jiraan waxa faraha badan la tilmaamay. Waxaan maqlayay Talaax waa gobol, meel kale Hiiraan waa gobol, Bahashu waa gobol, maaha waa shan gobol iyo degmo. Shantaa gobol iyo degmadaas halkay jiraan, goormaysa lumeen, goormaa la qaatay la yeeshay. Madaxweyne waliba wuxuu ku soo galaa anaa xorayna, anaa tegaya Belheble, labida gaatama oo magaca la soo qaatay anaa tegaya. War ma tegaysaa maalena? Waa been, waa wax lagu boolatiigo, lagu raadiyo ninku inuu ka dhex muuqdo shanta sano Puntland soo gaalo iyo wax la mida ula kulmo. Maaha wadaniyadda waa loo dhashaa, waana loo dhintaa. Boqolaal wiil baa u naf waayey, nin waliba yuusoo cimaamadan. Bal maanta adiguna ka dhaanso yuusoo cimaamadan. Haddaan nahay ciidanka qalabka sida ee daraawishta ee Puntland, ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliyeed iyo Puntlandba, waxaan uga digaynaa cid kastaba, cid kastaba waa arwaa istaqaaniin musharaxiinow, idin ilaahayna way idin yaqaanaa, annaguna way idin aqaan, dadweynuhuna way idin yaqaanin. Inaad ka waantowdaan dal yaa qaban kara laysweydiinaya? 77 Soomaaliya markii dagaalka gashay, wasiir iyo mid madax doonaya iyo baarkistoona ma gelin. Janan Miiran iyo Kornayl iyo Saraakiil baa u fedatay dal kala doontay, soo dhicisay, qabatay xinjiro, geesi yaa dhul lagu dhiciyaa laguna raadiya. Laakiin af Soomaaliya bolitik laguma dhiciyo, lagumana doono. Dalkan raagaaga ku noqday isaaq ee beeshu yeelatay, af Soomaali ninku doono ilow, ilow, ilow qori caaradeeda saarantay laguna heli karaa. Waa sool iyo sanaag labadaasi way maqan yihiin. Puntland nabad maaha, ilaa intii cabdiweli iyo intii ka horreysayba dhibaatada iyo jiisnimada way ku socotay. Waa wixii kala qaadka faraha badan karay SSC curiyey, muxuu SSC Soomaahin SSC curiyey tii Cali Khaliifka, Cali Khaliifyo Caliyo, tii Caliyo ee khaatimo la dhahayay sameeyey. Maanta tiyo kale looma baahna. Waxa loo baahan yahay midnimo, doonis, rabitaan dhab ah madaxweyne leh in loo soo saaro. Garan kara halkuu jiro dalku iyo xuduudiisa, sugi kara amniga gudahana, sugi kara ku sugi kara awood, raganimo iyo adkays. Tug uma baahna dalkani, wuu soo maray, wuu soo maray, umana baahna. Waxaan leenahay alle waxaan nagu soo celin kuwii hore, kuwii kuwa dhaama oo ciidana baanu u baahnay. Baarlamaankana waxaan leeyahay 17 laadar baa idinku jira oo farsamo yaqaaniin, oo farsamo ruuga aad iyo aad u yaqaana technicalship iyo qaabka wax loo dilay, loo dilay dalkan iyo dadkan. War 17 ku 47 qofay yaa idinka awood badan yaa 39ku 17 bil aadiyay idinka awood badan yay dilin dalka. Waayo waxay u soo noqdeen mar labaad iyo danahan laga leeyahay yay idin marin, waar yaa idin marin haddaad ilaahay taqaanin oo ka dheeraada oo ilgaara ku fiiriya shir kasta oo aad isugu timaadaan iyo kalfadhiyada waa cambaaraysan yihiin. War 17 bil aada fiira gaara waa MB 17, waa 17 waa MB. Waxaan idin leenahay dad yareeno fileeshaatiin mustaqbal iyo jiritaan Puntland iyo kooda nololeedba ku higsada samo iyo nabadgelyo. Kow, haddii aad taa raaci weydaan iyo dariiqa cad, baarlamaanow, baarlamaanka cusub oo haddaad raaci weydaan oo 17 idinkaad kaadan, aniga ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida war waa MB, waa MB, wallaahi MB baa laydinku dhufanay, waa idiin sheegaya. MB waa fiira gaara, waar iska jira, waar kuwii hore ee aanu ku, waar iska jira.
aad baan idinkugu hambalyeynayaa sida wanaagsan oo nadiifta ah wada hadda qaabka aad wax u wadaan ah aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Intaa waxaa weeliyay hadalka nuxurkiisa raggii ugu horreeyay baa yidhi fartiinta aanu maanta idin siinayno waa midii ugu dambeysay weeye. Waxaa leeyahay halu maalin bay ceel joogtaa, halu maalin bay ceel joogtaa, shaaniskaas maanta ha dhuminina. Waxaa soo saadhaan shaqsi mawaadil ah, diini ah, daljoog ah, dad yaqaan ah, difaac yaqaan ah, dalka xogogaa loo ah soo saara oo Puntland masiirkeeda iyo masiir iyo sharafteeda iyo karaamadeeda soo celiya. Ninkaas inaad maanta doorataan, shacabku raalli ka noqdo, idinkan laidinkaga mahad celiyo baa loo baahan yahay maanta soo saardha. Taasu waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu soo marray jaamacad dheer baanu soo marray oo xogogaa loo wada yahay, anigu meel kale u bayrbayri maayo. Waxaanu ka soo gudubnay weyn geed noo fuula, waa soo marray, uma baahnin maanta. Waxaanu soo marray maamul qabiil ah oo hadilaya ku leeyahay awood qaybsi ah, baanu soo marray, maanta uma baahnin. Waxaan u baahanahay qaran Soomaaliyeed wax hogaamiya. Puntland markii la dhisayay waxaa loo dhisay Puntland Soomaaliya, baa loo dhisay Puntland Soomaaliya. Puntland waa la helay, Soomaaliyana waa la helay. Waxaa rabaa rimoorka iyo ina tirayga la kala furay wax maanta isku xiriiriya, baa inaad maanta dooratan oo qaranka Soomaaliya raadiya oo aanu meesha aanu maanta joogno aanu hore uga ambaqaadno la tartarno Afrika sida midowga reer Yurub oo kaleeto inaanu midow Afrika noqono baanu doonaynaa. Ninkaas aad dooranaysaan duu noqdo ninka noocaas aan tilmaanay, horumar baa la gaaraya. Haddii kale waxay noqonaysaa jugjug meeshaadi joog bay noqonaysa. Intaas waxaa ii weheliya waa kala dambeed, waa rafadaba goosiya, masiirku gacantiinu ku jiraa, jaaniska ha dhuminina. Shacabka masiirkiis iyo rabitaankiis maanta lagu shaqeeyo. Waxaan la hadlayaa oo aan la hadlaynaa oo aan sugan iyo af Soomaali boqol jeer ku niri rag badanna ku celceliyay, culimmadu ku celcelisay, waa ereygaas weeye. Waxaan la hadlaynaa waxa weeye qodo la yidhaahdo baarlamaanka cusub weeye, waa raadiya masiirka ummadda Soomaaliyeed, tii Puntland raadiya, xuduudaha Puntland waa la yaqaanaa, yaa soo celin kara dadka kala dhumay, yaa ururin kara mujtamaca hadilaya kala tegey dabadii daaqib, yaa maanta isu keeni kara Soomaaliya iyo Puntland iyo qaranimada Soomaaliya raadin kara. Idinka gacantiina ku jira maanta talada ha ka fakanin, yaa ka dhuman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kalsooni iyo sharafi ay ku dheehan tahay aan u dirayaa baarlamaanka tobnaad ee dowlad goboleedka Puntland ee cusub, dalka iyo dadka iyo diinta loo soo doortay inay yihiin xildhibaanadoodii. Adallaha dimaayo ogaada saadiq iyo rag ilaa Ilaahay soo hanuuniyaan leena. Haddii ayan adduunka bini'aadamku waxa uu ku shaqeeyaa maamul ku dhisan yahay oo dowladdu ku dhisan tahay waa caqli iyo cudud, caqli iyo cudud. Caqligii waa waxa la yiraahdo baarlamaanka, maskaxda bini'aadamka dowladda hogaamisa. Cududduna waa ciidankii. Ogaado baarlamaanku haddii ayn ciidanka iyo baarlamaanku iskaashan dalka difaaciisa, sharcigiisa, waxqabadkiisa ayay ka wada tashan, hadda ogaada wax dowladdu inoo jiray inay jirin. Dadka hadda iska soo qaatay boorsooyinka wata oo maqlay Puntland waa meel hodano Cabdiweli iyo rag la mid ah ka dhistay imaaraadka iyo hadii Ilaahay ku reeyo meesha la yiraahdo Nairobi iyo dabaqyo ka dhistay, waa dabaq dambe la dhisan maayo, dabaq dambe laga dhisan mayo Puntland. Waxaadna ku talagashaan haddii aad dalka iyo dadka iyo diinta iyo jiritaanka Puntland wax waxu ah aad u dooran weydaan, inkastoo ay tahay wixii Ilaahay tilmaamo un baa tilmaaman, haddii aad se u dooran weydaan waxaad ku talagashaan
idinkuna inaad ku waaysaan sharaftiinnii iyo cilkiinniiba ee ciidanka qalabka sida ee Puntland in talo meel u taal dibba ma lahayn marti dalka ugu noqon waa ma cafito ee meel salbaad intaas aad kaga bax.